السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يال هل كاني واشبيلة في برامجكو وادرة داشبيلة وحان هاي عبد العسال قوليد قد بدا برامجكا حليقان اتكود داون دون تانو حاكمدا دولاد سوماليا يولي بهاي اداها قرمدا مدوبي ايا مان توحا اي صحيحين برامجكا دافوركا قرشها ارمها بين ادنما دي سوماليا سند دلابدو كوني لباتنكا وحين سوق بين دونا ورسي قارها وسيركا wasaaradda gargaarka masiibinka xukuumadda Soomaaliya oo shabeel latif cs markaan wax ka weydiiyarintaas dhinaca kale maamulka degmada Holwadaag ayaa waxa uu ganacsada Soomaaliyeed uga digay in aysan ku shubin wadooyinka mara suuqaasi wasaqda markaan waxa uu sheegay in talaabo sharci ah laga qaadi doono dhinaca kale na xilibaan shaacir sheego oo shii jiraayid ku qabtay Soomaareeb ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xubnaha ahlu sunna wal jamaaca ee ka tirsan baarlamaanka labaad ee maamulka galmudug in musharaxiinta madaxweynaha ku xigeenka iyo waliba madaxweynaha musharaxiinta u tartamaya loo baahan yahay in asafgarad laga gaaro arrintaasi jir jiraayid oo dhismareeb ku qabtay in soo gudbin doona waxyaabihii uu ka hadlay dhinaca kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in ammaanka dalka aan xilligan la isku halleyn karin haddaba sababtu maxay tahay gudoomiyaha ayaa faahfaahinaya qodobada iyo qodobo kale ee barnaamijka diradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii barnaamijkan ku dhaafu waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka shabeelle TV waaga keen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diradda shabeelle 22 bishan Janaayo waxa ay ku beegnayd sanad guradii 400 ee ka soo wareegtay daraawiista iyo waliba markii ugu horeysay Soomaaliya lagu duqeyay diyaarado warbixinataasi ku saabsan ayay kaga diyaarinay ee la daawada sanadkii aynu soo dhaafnay dawladda Soomaaliya ayaa dib u surtay talooyinkii taariikhiga ahaa ee qaar ka mid ah halgamayaashii Soomaalida sida dhagax tuur Axmed Gurey iyo Sayidka shalay waxay ku beegnayd sanad guradii 400 ee ka soo wareegtay duqeynta ciidamada maxamiyadda Ingiriiska ay ku duqeyeen ciidamada daraawiista ee Sayidka hoggaaminayay Saciid Saalax waa aqoonyahan iyo taariikhiyahan si aad ah ula socda taariikhda Sayidka iyo daraawiista waxa uuna sheegay in iminka ay socoto qabanqaabada filim laga sameeyey dagaaladii dhex maray Sayidka iyo ciidamadii gumaystay Ingiriiska. Saaxiibayaal ka yimid dalka Mareykanka ayaanu la bilownay oo rabay filim kooban oo documentary iyo feature isku jira qaabka ay u soo dhigeen in laga sameeyo. Dowladdii Soomaaliyeed oo markaa jirtay waxay dooratay oo ay u sheegtay in filim buuxa oo feature nooca la yiraahdo oo la metelo laga sameeyo dhaqdhaqaaqa daraawiishta. Waxa waayadaas cunayay filimada gumaysi caabiga iyo halgannada ee adduunkaba ayaa xiiso lahaa. Waxa waayadaa dhammaaday Cumar al-Mukhtaar oo Liibiya halgankeedii daraawiishtoodii waaga camal laga sameeyey. Waxaa waagaa la sameeyey oo in yar ka horreeyey Gandhi of India dhaqdhaqaaqii Mahatma Gandhi uu India ka sameeyey. Filimadaasaanu dirsi jiray waddanka gudihiisa ayaa intiisa badan lagu duubay. Cilmi baaristii markii hore loo tegay meel kasta oo daraawiishtu degtay ama dadkii soo maray intii ka noolayd meel kastay joogaan ama waxa laga qoray akhriskoodu taas iska gogoldhigga hore ahayd waa sida wax u qormeen. Qoraalka filimka waxaanu ku soo qoray aniga iyo nin David Koff la yiraahdo gurigiisa oo ku yaallo ariga Mareykanka state-ka Maryland magaalada Silver Spring. Halkaa markuu ku soo qormay intii horena cilmi baarista iyo safaradu ay aada u badnaayeen waxaanu iyaga kala tagnay waxaa xarun filimka u ahayd magaalada Sheikh la yiraahdo ayaa xarunta ugu weyn oo lagu qaadayey oo deegaanada aan dhismayaasha qaar dhismayaal oo taariikhda ku shuqulana Sheikh waa leedahay. Meelaha banaanada ee dhulka hawdka iyo dhulka nugaasha iyo dhulka buuraleyda intaba waa laga helaa wax u dhow oo lagu sunti karo. Waxay kaloo ahayd Sheikh oo ay ku samaysay filimkan noo geeyey
meel aan la siixin karo oo ay ku noolaan karaan ilaa 600 oo qof ama 1000 qof iyada oo aan kharaj kaaga bixin meelay seexdaan oo aadan hudheel uga baahan waayo dugsiyada boardinga oo la jiifsado waaweyn oo ku yaala ayaa tiradaasoo sariiro ah ku siinayay oo waxaanu kaloo u degnay uu saldhiggu ahaa markii waddada sheekh buurta la samaynayay shirkadii talyaaniga ahayd oo dhammaysay ayaa saldhig dhismo habaysan oo leh shidaalkiisa meesha lagu shubanayo meesha xafiisyadiisa laga shaqaynayo guryaha la degayo sida uu ahaa ayaanu la wareegnay kabacdina waa ka soo guuray taleex baanu qaybtii kale ku qaaday waa ka soo guuray eyl iyo qalcadaheennaanu nimi waa ka soo guuray xamar baanu in ka qaadnay labadii muuqaaloo ugu dambeeyey oo naga qabyada ahaa oo qaar xafiisyada ingiriiska loo baahnaayo qaabkooda laga yaabo inaanaan ka helayn bumbay baanu ku qaadnay oo indiya ah filimka waxaa markaa dambe qandaraaskiisa qaatay kambani indi ah n b c la yidhaahdo nicolas business cooperation ayaa qaadatay hadday qaateen saldhigga indiya ayaa lagu safeynayay waxaan halkaa la joogay oo xilliga waxaa la yidhaahdo post productionka tafaftirka iyo daabacaadda iyo howlaha codaynta oo dhan ay soconayeen muddo 10 bilood ah dad soomaaliyeed oo saaxiibadaydii maamulka dhowr jeer waa igala soo qayb galeen dad kaloo jilayaasha ka mid ahaa oo codaynta gelinayay marbay toddobaadda ila joogeen halkaasaa hawshiisu ka socotay markii ugu dambeysay oo bishii 3aad 1985 aan kobigii la daawanayo waddanka iyo hareerihiisa yimi laga soo qaaday meesha ayaa noogu dambeysay in aan wax war ah ka helo filmka samayskii sidaas waa siduu ku samaysmay halgamayaashii dagaalada lala galay gumaystayaashii ingiriiska iyo talyaaniga aad ay u badnaayeen waxaana jira dagaalo badan oo lala galay labadaasi gumaystay oo ka dhacay sida dagaalkii talyaaniga lagula galay qaybo badan oo kala duwan oo ka mid ah shabeellada hoose iyo koonfurta soomaaliya walow ka taariikheynta iyo qaadqaadista taariikhdaasi aad u hooseyso waxaana inta badan laga hadlaa taariikhda sayidkii dagaaladii uu la galay ciil taaba guday baan isdultaagayaayo dhacdo 10 xogteedaan soo tebinayaayo tiro gaadhay 100 baan ku temedinayaayo taalada darwiishkan ka tiraabayaayo waa goobtii 6aad aan u joogo maanta xuska 100 guurada duqayntii dad soomaaliyeed lagu duqeeyey diyaarado gumaysigu afrika tii ugu horreysay waxaan maanta taagnahay taalladii muqdisho oo tusaalaynaysay daraawiishta dhaqdhaqaaqii gobonimadoonka waa hagaakeen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle iminka haddii aan eegno dowladda federaalka soomaaliya qaramada midoobay hay-adaha bini-aadamnimo ayaa maanta waxa ay daah fureen qorshaha arrimaha bini-aadamnimo ee soomaaliya ee sanadda 2020-ka qorshahan ayaa waxa u baahan yahay baa la leeyahay 1.3 milyan oo dollar si loo caawiyo oo laguna taageero nolol maalmeedka 3 milyan oo qof oo soomaaliyeeda haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaan waxaan wareysanay xamse siciid xamso ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masuuliyiinka xukuumadda soomaaliya waxaan maanta halkan isku nimid inaan daahfurno qorshaha 2020-ka loo kortega ee musiibooyinka iyo si wax loo qaban lahay marka de qorshahaas horta qorshe yar ma aha waa qorshe ay ka wada shaqeeyeen wasaaradda iyo maxaa la yidhaahdaa hay-adaha UNka OCHA waagoo hore ayaa waxaan kaliya qaban jirnay laakiin sanadkanna markay noo soo gudbiyeen waa isla fiirinay waxbaa ma isla saarnay marka lacagaha ay dalbadeen waa runta uu yiri tusinaysnay badan tahay laakiin donorska waxaa sanayn laga heli doono waa adag tahay sanadka hore hataa lama helin baahidan way sii badnaanaysa marka sanka way kordhaysaa
لكن إن شاء الله دلالنا وحتبرتين عن قبرنا سواء تكون تلقين سنة خرشان أو جينو داد لعدونه بالدويني ونقول سنة يدور ملود إكدا عند هذاك خرج آدو فربنا يا كوب حين ماشى يودن كيقول لك الجود بكرين ملا قاركود عن استعمالين الديار ده مركز ديار ده كرده ده مركز قاركود كردي آلات القادة كرده بدنت لكن ما دلالنا لكن ما شاء الله سومال ده آدم سو جرمدين ملك سه لكن بلا سومال عندي لا كونفور المحل هذا سوى حتى قرتين ارتك قرشا واجران سان صوبن سان سلا صوبن دغني والو ده غارسينايا هدي فرصه دا سان هلنو ما سهل سنه لكن ودالنا ان شاء الله كورا مركا مركا برنامج كان اهداف كان مارته يا با سو امني سنه مارته اه انا سبتني كرا انا سياسه وقوا قوام دوما هدي يعني كسو دعيت سيده وكتهاد horda meeshan waxa la maareeyna waa ciimlada gacantaad kuma jiro kuma leesan aan adigu abaar ku jira waxa halkii daad inuu yimaado abaari alxamdulillah horta sanadkan waxyaabo badan ayaa isbedel roobka badan ee daayeen meesha waxaan rajaynayaa inuu ila bisha april inda xilliga guuga inuu waqti fiican aan gaarno marka daaq badan ay jiro raashin waa jiraan laakiin waxaan ku talagalay laakiin markaas waa diyaar garow maartii saan u hortay leen dhibaatooyinka yadaa ugu badan ee ka garabseenaya gargaarka aan la doonayeen inaan sameeyno waxa hal iyo laba noqonayo walaal horta aniga hay'ad uu weyn oo aad noo gacansiis waa WFP oo meel kasto sanadka aan si toosan tahay UNFPA da iyo kooxo badan oo wada shaqeynaya laakiin mar qaarkooda way shaqeynaya laakiin maartii markaas waxaan ku xusanaynaa shaqada inuu noqdo si maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu gacsada Soomaaliyeed uga digay inaysan wadooyinka gala suuqa Bakara ee xilligan ay ilaaliyeen nadaafadooda isla markaana ganacsadii lagu arkay iyagoo dhibaato u geysanay wadada isla markaana ku daadinaya qashinka la ganaaxi doono hadaba hadalkaan ayaa waxa uu iimaanayaa xilli gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeenka degmada Howlwadaag ee maanta xarig ka jireen dhismo cusub oo wadadaasi isku xiriirisa suuqa Bakaraha maanta ay dhagax dhigeen hadduu xaaladda wataan Mustaf Cali Dheere oo ah gudoomiyaha degmada Howlwadaag oo ganacsada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa suuqa Bakaraha digniin u diraya waxaan rabaa inaan u soo jeediyo digniino iyo baaq dadka maxaa la gudboon marka waxaa la gudboon inay ilaalsadaan xafitaan nabadgelyadoodii nadaafadoodii bilicdii lagama yeeli doono wada la dhisay in laga dhigo buseejo wada la dhisay in la soo dhigo jidadkii haddana sidoodii lagu soo celiyo dabakaayo la ma taqaana la dhigo sida hadda guriyaha qaarkood aan ka aragnay isla wadadii oo dhismaheedu ku socdo ama hadda la dhameeyay in habeenkii maqaayadaha iyo guriyaha qaarkood dharka ay dhaqaan in inta ay ku soo daayaan ayagoo ka caajisaya inay bulaacado ama u sameystaan ama boosoneer u sameystaan ayagoo ka caajisaya in habeenkii ay ku soo daayaan waxaan leenahay kawaantooba taas haddaad kawaantoobi weysaan waxaa qaadanaysaan waxaad idinkana heshaan oo aad si sharci ah ku heshaan qaadan doontaan meelihii la saar interlog waxaa ka xaaraan ah laba arimoodba arinta koowaad oo ah in lagu soo furo biyo in laga dhigo busteejo labadaasba waa ka xaaraan waayo isma ogolaanayo dhagaxaan iyo waxa aan sheegayno busteejo iyo biyo isma ogolaanayo hadii aad ku soo fureyso marka maxaa loo dhisay waa su'aasha taagan waay marka haddaad ka dhiganaysa busteejo maxaa wadada loo furay haddii ma taqaana ii sheeg aad jiingad ku kabinaysid maxaa qarash loo geliyay meesha intaasba idin kama yeeli doono raalli ahaadaan leenahay mar haddii meeshii la dhisay la qurxiyey intaasba ugu dhammaato wixii maanta ka dambeeya ciddii aan ku aragno waxaan ka qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga horeba waa ugu qaadnay qaarkood ku mutaysteen ciqaab waa ugu qaadnay haddana sidoo kale weliba midi midka kulula aan ka sii qaadi doono hadduu ilaa yiraahdo runtii waxaan u mahadcelinaynaa shacabka iyo ganacsatada ku nool degmada Howlwadaag oo qayb ka ah dib u dhiska wadooyinka jidcadayaasha ah ee burbursanaa 30 sano ee wadanka burburka uu soo maray haddana u jeedaan kuwa fara badan oo midaana ka mid tahay in sidaan loo qurxiyay ka qayb qaadanaya iyo maamulka gobolka Banaadir asagana hawshan dhiirigelinteeda iyo garab istaageeda isaguna leh isagana waa mahadcelinaynaa wagaagkeen daawadayaal waxaa wili daawanaysaan barnaamijka diiradda Shabeelle waxay noo soo socday qodob ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in ammaanka sidii la rabay xilligan loo sugin balse iminka dhusuma reeba
xildhibaan Shaacir Sheego oo ka mid ah xildhibaanada Ahlus Sunnah wal Jamaaca garabkooda soo magacaabeen dhowaan ayaa waxa uu ku qabtay magaalada Samareeb jiraa'id waxaana uu baaq u jeediyay xubnaha Ahlus Sunnah ee baarlamaanka Galmudug ee musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigeenka maamulka Galmudug isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in xilligan meesha laga saaro muranka iyo khilaafka ka jira doorashada Galmudug. Hadda waxaan daawataa hadalka halka uu ka jeediyay. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa dhammaan shacabka iyo dadweynaha reer Galmudug wixii shalay iyo darad laga faafiyey ee laga faafiyey baarlamaankii labaad kalfadhigiisii iyo qaabkii doorashada ay u wajihi lahaayeen arrimihii ka soo baxay. Ugu horreynta waxaan ugu baaqayaa dadka in ay isdejiyaan. Colaad baarlamaanka dhexdiisa ka jirtana ma jirto. Waxa uun laga wada hadlay ee la isku qabtay laga hadlayo waxay ahayd arrimo dastuuriya. Mar hadday yihiin arrimo dastuuriya, jaha loo raaco iyo meel loo raaco ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa dadweynuhu inaysan jirin colaad weyn, burbur weyn, kala tag weyn inaysan jirin. Waxaanagana insha allahu tacaala waxaan ku saxan doonaa ama aan ku dhammaysan doonaa qaab dastuuriya. Marka labaad waxaan rabaa baaq inaan halkan uga jeediyo saaxiibadaydii Ahlus Sunnah wal Jamaaca xildhibaanadii kasoo galay oo aniga aan ka mid ahay. Waxaan ugu baaqaa inay baarlamaanka kasoo qayb galaan kulamadiisa, wixii arrin ah iyo wixii tabashaa aan qabnana aan ku dhammaysano baarlamaanka gudihiisa. Qodobka saddexaad oon rabay inaan baafiyo waxay tahay culimada Ahlus Sunnah wal Jamaaca khayr Allah siiyo oo na soo magacowday ee nagu aamintay xilkan. Waxaan jecelnaana sidii noogu aamineen inay noogu aaminaan, naguna kalsoonaadaan, una daayaan wixii aan baarlamaanka kala kulanno iyo wixii arrimahooda iyo danahooda aan baarlamaanka ka sheegno. Baarlamaanka sidiisu waxaa lagu kala baxaa cod, waxa u yaalla xeroosaad, waxa u yaalla dastuur. Mahad gaara waxaan u jeedinaynaa dowladda federaalka ah ee kaalin weyn ka qaadatay jagleelidda Galmudugtii labaad inay ka dhisto magaalada Dhuusamareeb. Waxaa hara wax badan maaha, tallaab yar baa hartay. Waxa noo dhiman waa doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Insha allahu tacaala si wada jirna inaan uga qayb galnaan jecelnaanay. Baaqaasaan u jeedinayana walaalay iyo saaxiibaday. Teeda labaad waxaan rabaa iyana inaan baaq halkan uga jeediyo dhammaan walaaleen musharaxiinta ah ee muddo iyagana halkan joogay damaca kaga jira inay xil ka qabtaan Galmudug. Waxaan ugu baaqahayaa iyagana ha ku kalsoonaadaano baarlamaankii, araajidoodii habraacooda ha raacaano. Waa soo dhaweyn inaa kalsooni badanna hala abuuro. Waagaa keen daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka diradda shabeelaha ayaan soo gaarnay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Xanduuqa Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xilligan qaabka amniga Muqdisho loo sugayo inuusan ahayn mid xilligan guddoomiyaha gobolka Banaadir maamulkiisa ula dhacsan yahay. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in wax laga bedelo qaabka xilligan ammaanka loo sugo. Guddoomiyaha ayaa dadka u soo jeediyay inay bixiyaan canshuuraha si loogu dhiso wadooyin, isla markaana loogu qabto adeegyada dadka ay u baahan yihiin. Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyay munaasabad ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaad ogtihiin xaaladaha amnigu inayan sidii aan anagu jeclayn ahayn, laakiin siday noqoto in lala tacaamulaa la doonaya. Haddii marka bulshadu ay yimaadaan, nidaamyo la marayaa jira oo xagga amnigii iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Marka hadday iyagu soo daahaan arrimihii amniga ka shaqayntooduna ay qaadato waqti, waxaa nagu soo yaraanaya waqtiga. Waxaan rabaa marka haddii aan la idmo arrintaas waxbaan ka bedeli doonaa, bulshadana waqti munaasab ayaa lasoo gaarsiin doonaa. Mas-uuliyiinta kala gedisan ee degmooyinka ee hadda jooga munaasabadaheena dambe ayaan uga faa'iidaysan doonaa wixii tan nagu dhaafay. Waxaa kaloon samayn doonaa haddii alla idmo degmooyinka barnaamijka noocan oo kale daahfurka ama soo dhaweyntan loo qabto talooyinkooda oo urursanna waxaanoo soo gudbin doonaa maamulka degmooyinka. Arrimaha laga dhawaajiyey oo wadooyinku ay ka mid yihiin
marka aan iraado wax badan oo dhihi lahaa adinkaaba majaajiladii ku dhahay waxa lagu dhisaahu waa canshuurta dadka laga qaaday. Haddii canshuurta qaarna aan bixin qaarna ay iyagoo si u dhibsanaya ay u bixiyaan ama laysu qasho sida hadda mataqaanaa lasoo bandhigayay waddada burburka kama baxayn. Marka waxaa loo baahan yahay haddii aan la idmo si dadnimo iyo hagar la-aan ah in canshuuraadka loo bixiyo. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa canshuurta aad bixisaan inayan meelo soke ayan ku bixin oo ay ku baxaan halkii loogu talagalay oo ah in adigu wax laydigu qabto. Su-aalaha imaanaya haddii maalin walba adiga aad canshuur bixiso oo wax muuqda aad weydo waxaad aqu leedahay inaad su-aalana weydiiso oo aad tidhaahdo canshuurtii aan bixiyey aawe. Canshuurta dadka shaqada wada in wax yar laga siiyo inta kalena bulshada ay kusoo noqoto waa mida loo baahan yahay. Nidaam canshuureed waa sidaas. Marka waxqabadkeennu marka hadduu gaabiyey waxay ka dhigan tahay jeebkiina gaabiyey ayay ka dhigan tahay. Marka marka bal jeebku dhiba loogu noqdo canshuuraadka in la bixiyo oo si isxilqaan ah loo bixiyo ha lagu dadaalo annaguna haddee alla idmo waxbaan ka bedelaynaa sida hadda wax loo wado. Taas macnaheedu waxay tahay waxyaabaha hadda la qabanayo inaan sii dardar gelino oo aan sii kordhino ayaan isku dayaynaa haddii alla idmo. Waxaad ogtihiin dalka inuu ku jiro dagaalo. Dagaaladaas dalku uu ku jiro ayaa waxyaabo badan oo gaabis ah sabab u ah. Waa hubaa qaar badan oo idinka mid inay arrintaas garan karaan. Waxyaabaha gaabiska ah oo aad adinku dhibsateen oo aan ognahay inaad dhibsateen waa waddooyinka xiran. Waddooyinka xiran ma jeclin annagu adinkaan idinka mid nahay oo meel saroo cirka iyo dhulka u dhexaysa annagu ma deganin adinkaa idinla degan. Dee waddadu xiran tahay annagu waa marnaa. Haddii baabuur badan naga horeysa waxaa laga yaabaa inaad tiraahdiin adinka ciidanaad wadtiino waa laydin fududeyn. Laakiin haddii baabuurta dhan ay isku wada tafan tahay baabuurkeennu baalal ma leh xaggee maraa. Waxaa ku xayran meeshu aan ka mid noqonaynaa warkaas waa cadyaha soomaa. Marka ciriiriga iyo waddo xirnaanshaha aad arkaysay dhibaatadeedu wayna wada saamaysaa. Waxaana dadaal xoog le ugu jirnaa sida waddooyinkaas loo furi lahaa oo loo gaari lahaa yacni magaalo nabad ah. Halkudhiggeenu wuxuu yahay bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah. Bulshada waxaan ka shaqaynaynaa oo go-aanadeenu u yahay oo annagu markaan tilmaanta bixino fulinteeda adinka laydinka rabaa waxay tahay bulshadaana inay nabad ku hoyato caawa nabadna ay kusoo kacdo. Marka intaas ay noo suura gasho oo ammaanka lagu kalsoonaan karo taasi waxay ka dhigan tahay sabab aad waddada u xirto ma jirtee nagagaad dhagaxaha iyo waxyaabaha waddada caqabada ku ah simple si fududaad saas u dhigi kartaa. Marka arrintaas marka kaalinta annaga nooga aadan feer banaadir ahaan inaan qaadanno ayaa loo baahan yahay oo bulshadu waxyaabaha amnigooda wax u dhimaaya ayaan isku hallayn oo qofba uusan qofka kale ku hallayni. Qof walba oo arka qof amniga wax u dhimaaya inuu ama qabto ama ciduu isleeyahay waa qaban kartaa inuu gaarsiiyaa laga rabaa. Walaalayaal, waxaan ku gaabinayaa khudbadayda intaas maxaa yeelay aadaankii maqrib kaa dhacay salaaddu inay naga tagto ma rabno. Wixii naga qabyo noqday maantay barnaamijyadeenna dambe ayaan ku dhammaystiran doonaa insha allahu tacaala. Mas-uuliyiinta halkaa nagala soo qayb galay munaasabaddan maanta dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaana idin rajaynayaa insha allah guul iyo nabad. Waxaa kaloo aan rabaa inaan mar kale idin xasuusiyo talooyinkiina oo ah wax aan u nimid hortiina
la wadaaga maamulka degmooyinka. Maamulka degmooyinka waxaan siin doonaa waqti ay ku soo gudbiyaan talooyinka ay soo gudbisaan. Waxa la wixii aad noo soo gudbisaan waa qaadanaynaa, waxaan ka qaban karnaa waa ka qabanaynaa. Wixii anaga talooyinkeenna ahna ayagaan u soo dhiibi doonaa, ayagaa noo dhexeeya. Wabillaahi tawfiiq. Gudahan daawadayaal, intaas ayaan jecna kusoo gabagabeeyey barnaamijka diiradda Shabeelle xilligan oo kale ee ka daawata TV-ga Shabeelle. Haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib u daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV. Waana ku mahadsantihiin. Thank you.